بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم إدلانتي بداو ديال ميركستو أتشوكتان يوغوب كستو أتكسوغنتي با كسودو وادا وروحي نغسو غاري دي غانا دو سومالي دي عالم كا وركا هدي ربي دمو واحد لسو حسين دونا أني غو حمسة جام حسين حمسة هو قدو بدا دور كي قداو ديال كوم مغري دونتان نوحا كامي دا gudoomiyaha xisbiga muhaafadka ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cudurka shubabiyoodka ee ka dilaacay magaalada Burco. Waxa xaalad degdeg ah lagu soo rogay magaalada Burco iyadoo la fasaxay goobaha waxbarashada cudurka shubabiyoodka ugeed. Banka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda sixir bararka ee maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraysa. Shirkadaha digaaga ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Hargeysa iyagoo kulankaasi ku midoobay iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxa uu telefishinka Star warbixinaya ka diyaariyey xaaladda barakacayaasha ku sugan degmada Oog. Hay'adda Qarni Afriqiya ayaa waxay magaalada Ceyrgaabo ka bilowday mashruuc lagu afurinayo 300 qoys bisha Ramadaan. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkaroona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Intaan in qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan daawadayaal u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.